iyadoo marba marka ka dambaysa ay kor u sii kacayso abaarta baahsan ee ka jirta gobolada bariga Soomaaliland dadkii xoolo dhaqatada ahaana ay xoolihii ka laysay abaartu halkay dadna u dhinteen abaartaasi ba'an safar aan ugu kuurgalaynay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka abaartu saameysay ee ku nool gobolada Togdheer iyo Saraar ayaanu marnay deegaamo ay ka mid yihiin Higlo Xayira Waridaad Garka Cali Xirsi Arramadow Qotom Geesahaye Kalabayd Wariir Dawacaale Geedi Raage Warxoog Madaxweyne Fiqaayub Jablaha iyo Carmo dadkii halkaasii ku noola ayaa noogu waramay abaarta baani aafaysay oo dhimanaya dadkii waxa uu dhimanayaana baahi bay u badanta ilaa 8 qof baa ku dhintay abaarta dadkii dartid iyo baahida dartid waxaan noolaanahay wasiirada Higlo waxay laamiga u jirtaa 7 km wasiiraduna waqti walba laamiga ay maraan dadka baahan ama halka degan waa dadkiini waxaan leeyahay wasiirada hadda tii waxaan idinka codsanayna inaa ka leexataan laamiga dadkiina baahidiisa iyo wuxuu qabo iyo jileeciisa ogaataan waxaan noolaanahay hay'adaha laamiga yaacaya iyaga laftooda hawl leexleexdeen meelaha deegaanada ah iyo tuulooyinka hawl leexdeen yay fududaysan oo ka raaxaysan laamigani haw tageen dadka qorfooyinka jooga ee baahidu hayso baaqaan u dirayno urbajooga iyo madaxweynaha Soomaaliland halkan magaceed aagga Birishirta hawra abaarta abaarta dowladahay aad bay noo haysaa tawahay idinka xoolaha intee markaa xoolaha laba tiray ahaay aan deerna waxa ka haray ariyaro ilaa 12 xagga biyaha walaahay waa nagu ciriidan yihiin biyuhu gaano haraad raad baan u dhammaanayna midda kale waxa weeye dalkan abaar baa ka dhacday siiba gobolada bariga marka anagu nahay gobolkan Saraar ama degmada Waridaad aad iyo aad baa arrintaas noo saameysay meeshii walba ka dhacday tuuladan aanu joognana waxa la yahay barkada Cali Xirsi waxa ay hoos tagtaa magaalada leedahay Caynaba gobolkeeda Caynaba lagu sheegaa waa gobol macnaha ah macnaha Maqaar Saara sida aanu doonaynana gobol wax uga yimaadaan ma aha isaga markii hore waxba looma soo dhiibinay iyo guddida abaaruhu hakratay warka ma hayno caagad biyo ah laguma haysto waa raad baa dadkaas u wada jiifaa kuwan Caynaba joogaana umay soo gudbin gudaha magaalada caagad umay soo darin biyihii maantida la soo shubay mid looma keenin walaaladana barkada Cali Xirsi waxaan kuu sheegayaa anagu odayaasha guddida magaalada joogaanu nahay meeshan gobol ay ku xidhan tahay anigu warka ma hayo haraad iyo raashin la'aan magaalada waxay ahayd Arramadow abaartuna magaalada waxay ahayd xoolo dhaqato saddex sannadood oo buuraan wax haysatay abaarta wax xoolaha way nagaga tagtayna ma jiro waxaan qadaro cadcadaar magmuuna amase tabaneeye ayaa nagaga tagtay waxaan joogaa gobolka Saraar magaalo ka mid ah oo la yiraahdo Wariir tuulada Wariir magaalada madaxdeedu waxa weeye Caynaba marka tuulada waa sii riixana waa Caynaba Caynabi gurmadkeedu waa nagu yaryahay gurmadkeedu ma aragno waana nagu yaryihiin waa nin baa heesee wuxuu yidhi baashi la waqtigii la oran jiray siyaad barre baa nin saas oo kale bara saabka burco isagoo ka cabanaya ayuu wuxuu hees buu mariyey wuxuu yidhi baabuurka tagayo ballan baan ku faraya bara saabka waxaa tiri faqayuub la baabi jablahena la isku wada boob ceelan la buug xun baa yaal dee burcowna ha taagnaana balla wax kuugow bara saabka isaga intaas uma dhaafayo haraadna waa lagu baqtay anagu dadkan maaragta soo guurtada hee biyaha iyo caawimada iyo meesha degan manahe soo guurtada baqtiga waana wada soo guurtadu waa baqtay ee ka timi dalkeedii soo kacday dee burcada sheeda halkan tah intaas soo socoteen dee habeen buu soo socday soo garaa meesha burco qorokaas baa lagu fiigan yahay sif maaragta darigaysan dhinacagani maxaa kala kulantan halka marka kulantan hala kulan inta walaal farxad nuu daateen wixii baa daateen ha hawleena waxba helin doon meel dadkina waa la walaal wax naga qaadan doori aanu ka waramaynaa degmada Faqaayub waxa la isaga soo guuray horta marka hore jiida badan fara badan balliweyd ayn
buurdhaab saraar oo dhan ilaa inta buurdhaab ka soo jeeda ilaa gowraar bancabul xaggaa u joogta karimane xaggaa u joogta intaa waa laga soo guuray waa isugu timi waxaa marayo ka daranba eylkuu ka soo guuray baa jooga maanta khayre cusmaan iyo khaliif jaamac oo ah aqoonyahanka deegaamadaas ayaa ka hadlay abaartani saameysay reer guuraaga deegaankan abaartu wax weeye waa meelaha aadka u saameysay waa meelaha aanay dii la oran karo abaarihii kuwii ugu argagaxda banaanba ka dhacay maadaama dhimasho dhacday guddida abaaraha ee gobolka sare waxaan u soo jeedinaynaa inay deegaamada ay mas-uuliyadda u hayaan ay ka warhayaan oo wixii loogu talagalay ee gacantooda soo gaadha ay deegaamadii loogu talagalay gaarsiiyaan waa meelaha ugu badan ee aan odhan karo waxa ku dhacday miisaankii ugu cuslaa abaartan waddanka ku habsatay waxa sida meelo badan oo waddanka ka jirta gobolkan waa meelaha ay dadku ay ku dhinteen saraarta qaybtan degmada wareerna meelo ka mid a ayaa ay dad ugu dhintay gaajo iyo haraad laakiin waay ka sii badanaysaa oo sidii hadda ka hor xooluhu ay u dhimanayeen ayay dhimashada dadku u bilaabmaysaa haddii aan ilaahay subxaana wa tacaala uga soo naxariisan xaggiisa islamarkaana aan marka waxa weeye dowladdu aanay usoo jeedin indhaheeda dhulka ay ku dhacday abaartan aadka u baahan mahad cali goodir star tv burco